darra kaamirooyinka jidadka lagu xiray oo ay ku baxday malaayiin dollar dhowr saacadood baa shabaab ku burburiyey kulligood xataa kii madaxtooyada horteeda ku xirana way jabiyeen ayadoo loo jeedo barqadii saddex saacoo subaxna way jabiyeen warilaahi baan idinku dhaarshay ciidamadii la rabay inay ilaaliyaan kulligood dhuusamareebay joogaan ya magaalada dhuusamareeb la yidhaahdo waxaa jooga ugu yaraan afar kun oo ciidana populatin ku noola shan kun lix kun toddoba kun kama badna marka waxa weeye halkii qof oo jooga dhuusamareeb askari baa ku aaday inuu ilaaliyo tan uma ilaalin doonaa mase wixii daraad raadiyaasha ka socday baa rumoobi doonaa aniga ma garanayo ilaahay waxaan ka rajaynayaa in dhibaata meesha aysan ka dhicin haddii ay ka dhacdaan ay noqoto kuwa dhibka wada inay ku dhacday aysan dadka masaakiinta sababsan